بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسر دوادا برامج كهذا الحين تتضباط كا وتضباط والباط كدا وتان تلفزيون كسومالي نيوز حلونتي سد حي مقالة مقدشو برامج كما أنت وحمرتين أقوى وزير كيوري وزارة المعدن تأيدولا دي فرماجو أنا حكوي دين دونا رمو كسابسن معدن تحالة دوادا كسومالية صراحة برامج كوا برحمه وبريدنا كاميرا دنا وحاجة عابنا يا عبد الله وزير كسر دو برامج كهذا الحين تتضوات كا كبح تلفزيون كسمان نيوز ما سنت كسر أكلوا يعني thank you very much كده من حضور بحنا قصي سا أنت وزارة معلنت هاد كشقيني سي يحيابي أقوى خمسة ما ذيك لما بحدا سمان نيوز هذا ما سين وذيك الحق فائدة سنة الفرصة ده أساسين إن ما أنت عن كهذا برنامج كده اسمه سي xilligii aan wasaaradda joogay oo 2012 ilaa 2015 waxyaalaha aan soo qabanay muddo yar kooban bay ahayd golo wasiir oo 18 qof ay ka koobnaayeen aniga waxaan mas-uul ka ahaa 4 portfolio macdanta biyaha iyo shidaalka iyo korontada howlaha markaa waxay qaybo badan oo dhowr agaasimo ilaa 4 agaasimo agaasimooyin walba qaybtiis mas-uul ka ahaa marka waxyaalaha wax ka qabta waxaa ka mid ahayd research aan sameynay dhanka shuruucda markaa laga bilaabo shidaalka oo kale sharci la ansixiyay jira xilligii dowladdii oo kumeelgaarka cabdullaahi yuusuf sharci si fiican loo habeeyey oo dhaqaale badan ku baxay oo ku saabsan shidaalka oo dhulka ku jiro kaas ayaa marka waxaa uu dhammaan ka hadlayaa marka deegaanada shidaalka ku jiro iyo bloogyada sidoo kale leeyahay shirkadaha ay leeyihiin xilligii maxamed siyaad barashe shirkadihii la siiyey in ay shidaal ka qodaan nasiib darada dhacday kadib oo dagaalka sokeeyey bloogyaa la siiyey qeyb qeyb loo siiyey laga bilaabo halkan oo buntland dhulka buntland laga bilaabo ilaa dankan zoonka kismaayo xaggeys marka shidaalka dhowr nooc dhowr meel kula jiraa offshore inshore ayaa jira onshore qeyb badda ah iyo qeyb kale oo maaragtay dhulka ah wax la soo saaray ma jiraan laakiin tijaabooyinka la sameeyey database-ka la sameeyey waddanka shidaal fiican inafka ku jiro shuruucdii la habeeyey shuruucdan waxaa loo kala qeybiyey markana dadka deegaanka leh commissionka kusoo aadi karo degmooyinka dadka kusoo aadayay plus iyo central government dowladda dhexe waxaa kusoo aadayay shuruucdaas waa la habeeyey waa la diyaariyey kadib anagana wax yar improvement aan ku darnay oo si loo sii hagaajiyo arrintaas meelaan saarna laakiin shuruucda macdanta tii maxamed siyaad bare ayaa jirta oo weli taagan in oo degmooyinka oo ku jiro macdanta waa badan yihiin wasaamal macdanta birta ayaa waddanka u badan birta waxay u badan yihiin dhankan oo gobolka baay iyo dhinaca kismaayo xaggeeda dhankaas waxay noqotay marka eron orway eron orway ku badan dhagxaan waa jiraan oo markaa jimstone la yiraahdo oo iyagana qiimo leh kuwaasna waxay ku jiraan dhulkan dhinaca waqooyi galbeed hargeys xaggeedna ku jiraan dhankan oo zono baydhow iyo diinsoor xaggeeda dhacwaadan badanaa ku jiro marka qaabkaas ayaa marta marka hore ay ahayn macdanta waxaa soo dheeraad ku ah marka biyaha dhul badan biyo badan ku jiraa jir dhowr webiyaa jira waddanka webiyaal qarsoon webiyaal aan qarsoonaan webiyo oo kaleerka ah oo muuqda waxaa ka mid ah jubba iyo shabeel webi kalaa jiro markana oo dhul hoosis mara oo dhinacaan ethiopia ka yimaayo oo ilaa markana jubbooyin hoos maro magac kaluu leeyahay isagana magaca iga maqeen laakiin webi kalaa jiwebi ma xasuusto webigaasna waa jiraa san resource kale oo meesha noo yaalla intaas kadib markaan wasaaradda ka tagay waxaa jirta marka shuruucdii waa la sii waxaa laga sii hab editna lagu sameeyey si fiican loo hagaajiyey laboratoria loo subiy wasaaradda qeybaha ka mid ah macdanta laba loo subiy macdanta shidaalka saas oo kale ayagana wax loo subiy shuruucdooda iyo commissionadooda shidaalka waxay leeyihiin qeybta shidaalka dhulka hoos ku jirta commission waxaa jira oo lahaa SPA oo Somali Petroleum Authority oo xoog leh ayagana shuruucdooda waa la diyaariyey waxaa la sugayaa marka dowladda cusub markay dhalato in commissionkaas dhamaysto arrimaha horta shidaalka waa noocaas macdanta ilaa hadda shuruucdeeda kuwii maxamed siyaad bare weli diyaarsan
إقار كلا إديتون لبسو بواجر لكن بلا مش عم بيه إن وزير هذا ما صنط هاي إن حاضر وربحنا قصي سي إن حيابي مركز كوخ بصومي إنت هاد وزارة دم عين تاد كشفيني است مجرانا عقبضك الله كلنت عقبضها أول وجر وحي عاد ما دام حل قاس كمال قارع هين شركة ذا جرو أو بدرو القضاي أو لأنك عبد الله القضي أو عن وحب دول دحين أو وربحين كهين وبيسين عقبضها تاس كم إذا حريد بالنص ميني شركة ذا إن سي أوفيشال هيلو سحريد دول دحين أيوة كم ويدي دنيا لكن ما كده ما أفهمني أقول تاس أوين راح كل واحد اللي قال يا جرى نتك العصي أو شر الدرعة أو يحوس مينا سيدا أو معدنتا لكن حتى أو كان قالك يعيد إلى قاعد أو ممكن تيس بدأ أو لايسن ده عن شرع الحين إن شو تيست كريه يعني قاعد وده بين كواسة كم إذا كوا قبل أنا أرتاح إن جوانا أتقاطين ويا كده إن عشقتي إن أوليس بدن يكرين مركز ها جو عمل قار وايكل دونا مد حاكم إذا جو عنك أنا إذا عدوا كهل مركز حن شيءنا إن أي جو تشين شو كده أو شذاك بقضي بدلان إن سيدك ده جو تشين أو إنترناشنال لو مركز أو أي قبل دونا أو إن أي لشقين شو دول أو دول ده خلاص حكلا عن شيء إن أو ما دام إنرجي عن شغلة ده إن الجوجي قبي عن بحشة اللي يبقيني سي أوفيشال عن شيء نقوله وزير ما كل شيء إذا عنا عن شيء إني أردت أقول قولي سنة إن الجوجي بحشة أو ما كان سي مزيوس كلو سبنا وده ما عرف اللي جينا لاسنا ما قولك سو يعني ما كذا إن وان قرتي إن مركز مسؤولين تبنت لان ملح ريتين إن صواب تشتغل إن الشركة اللي هي وده ما العالم كهل كاسي وخذيها حرير جود مصر يعني صوابت ما دام بدلاً حاولت دولة ده حلبانة أوجر كل اللي حدا حلبانة أوجر كواس أيام وربيدي ما باهي وين عم قبل إنه ما هو كله حرير المجر صوبت عني والبا فم الوالبا ما رير والبا ما كان ما مر ولا ده هذا اتكستعاته مرة ما كده أوجر كواس أيام ما كنا بيده عن جالسين لكن حد سودي وين عن كاسي وين الحرير تانو أكد على إنسان صوبت عري ما سكينيس مدام حرير واسمين لانك قرال الحان واسمين لكن وحوه ما كان كوميونيكيشن او فيربال وين وقت كان صوت تليفون ما كان درن تدكي مسؤولين ما كان ماشي كان مجوين حرير او لانك تليفون كان تاس بابا لكن وحس بين قرال او شيء ان ان ايجا شرعي حان اقول لهن لكن ان الكوميشن كو لي هي دبل ورد كوميشن سكول لي هي شرعي انترناشونال ايجا ما كان نفتو بلا يوسف قلاد إن شرعي شدارك القضايا إن دبور وال commission كسبولي 30% جوله environment 10% جوله معنا بي هذا أنت كلا دول ده إلى هذا إن حريرك إن إذا كده هي مركزي إن معمول قولي ده مسؤولين تودا وزارة ده معدنته وكو هادا إن هدي إجران إن شركة دوني إن شدارك القضايا دي جانا ده معمول قولي ده وإذا نسوي حرير مركزي مجران حرير وطوس مجر حرير أنا قطوس نقدر حرير مجر لكن شركة عجر أنا من ألسو حرير أي ربان إن هوش أك خطان شركة عز مكر إنه حكور إلني إن سي بايلاترال طوس أنا قديل نقدر أنا هاي قبل كل جيل أجانا ما دائما مركز حرير كود طوس حرير لعين وقع وقع بيدي ده لكن مركز أنا إنه هتشوفني إن هوش هذا سي وضع إن هذا حجرتا إن شركة هذا حجرة ودمها الشيء اللي قلي هاي oo wadanka Soomaaliya ee sida qodiska wado ee soo aqbad Soomaan qoneysa ee in wadama ee shirkada laga leeyahay ee wadanka Soomaaliya shidaal ay ku qodaan bal ka waran saameenta ay ku yeelanayso shidaalka Soomaaliya waxa la sii xiliga waxa la sii admar ila lix shirkado oo la sii in ay blogi ka shaqeeyaan oo ay qodi karaan license iyo isla shirkadaha sabab ay bixinayaan license kala oo ay siinayaan ma أود الشركات الحكومة طبعاً لكن فرسام الكونكا هي ما كانوا شركة موبايل الله هي شركة شيل اللي هاي وبعدين إلا تضوش سيفن سيستر كمبني الله سيفن سيستر كاس أي لايسنس كمحمد زياد برسي كاس أي مركب سب كونتراكت اللي بسوي معه شركة أوتوري تقول إن هي التوس أصلاً اسم جرت لكن مو قاتين قد ما ذا سيدا جارك الله ولا شركة دي بنترا حق خذه وأقول أنا شركة هو أفريقيا أويل من ذي هذا هي شركة كلاسود أفريقيا كرجت رئيسا وأقول أنا لكن مركز دم
ayaga naftooda way joojiyeen shidaalka inay qodaan. Hadda ma la isdhihi karaa dowladdan waqtigeeda uu dhammaaday, dowlad cusub baa la soo dhisayaa, weli caqabaday way taagan yihiin oo shirkada iyagoo aan heshiis la saxiixan dowladda Soomaaliya kale NS shidaalka ku qodaan Soomaaliya? Runta caqabadii weli waa taageen, laakiin waxaa jirta marka maadaama maamul goboleedii hadda administration oo ay wada leeyihiin cooperation dhanka dowladda, horta waxaan ku sheegayaa marka shirkad ama dowlad maamul goboleed awood toos u leh inay wax sameeyaan ma jirto. Waayo international law ayaa jiro, cid kasta waxaa lagu qasbayaa marka in dowladdaas marka ay xiriir maamul goboleedkaas dowladda dhexe inay awooddo ilaahato ay wax saceedo. Sababta waxaa arkaysaa dekada hadda berbere oo kale maamul goboleedka Somaliland oo kale, Somaliland iyadoo isku tilmaamaysa dowlad way awoodi weysa inay keligeed saxeedo. Markii dambe waxaa dhacday in dowladda dhexe ay involved ku noqoto, ay ogaamiso, ay saxeexi ku lahaato. Marka xiriiryada international la saxeexay maamul goboleed ma saxeexi karaan. Xiriiryada international waxaa saxeexi kara marka central government. Central government waxaa ku jiro 1 to 6 xildhibaan oo mas-uul ka ah gobolkaas. Marka micno ma sameynayso maamul goboleed in keligiis go-aan gaaro. Hadda waxaad ka dhawaajis ogoleed Somaliland in go-aan ay iska gaartay oo aysan heshiiskaas saxeexan oo dowladda dhexe ay saxeexday. Soo lisma oran karo Somaliland keligeed ayay isku koobtay in shirkado wadamo ka socda inay keento Soomaaliya ay haddana shidaal ay ka qodaan. Somaliland markii in the public markii la arko waxaa loo moodaa in keligeed ay wax sameynayso. Xiriir dowladda hoose ay waa ka dhexeeyaan dabcan ma samayn karto keligeed. Shirkad oo maalgelin sameynayso si toosan gobol awla sameynayso ma jirto. Shirkad walba dhaqaaleheeda ka baqaysa in mandaro ku lug. Shirkadu waxay sameynaysaa bilateral agreement oo toos gov to gov, dowlad ku dowladood. Somaliland dowlad ma aha, waad ogtahay. Puntland dowlad ma aha, waa alaga iyagana waa maamul goboleedyo oo dhisan. Laakiin authority-ga way ku leeyihiin qayb ka mid ah kumishahan dala, laakiin awood ay ku saxeexaan male. Saan hore kugu sheegay, dekada berbere oo kale dowladda dhexe qayb ka saxeexday. Markaas kadib marka Soomaaliland siduu xiriir ugu dhexeeya Somaliland hore hadda kore waxay ka dhawaajisay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Xaqiiqda marka loo noocay mata Somaliland marka ayaga in public place ay ka hadlayaan waxay dhahayaan mata aan xiriir ma lihin, laakiin howlaha qaar oo ayaga ay rabaan inay fuliyaan dowladda hoose ku xiriyan, dowladdan oo dowladda dhexe ku xiriyan. Marka in public dadka waxaa loo sheegayaa xiriir nagama dhexeeyo, waxba nagama dhexeeyo. Ayaga dowlad ma aha, waa la ogyahay inay dowlad ahayn oo ay ka mid yihiin marka oo maamul goboleedyada ka mid yihiin. Marka hadda dowladda soo socota maxaa looga baahan yahay? Recommendation dowlad horta maasha allah wax badan baa dhismay. Daraad waxaan booqday wasaaradda macdanta iyo shidaalka, aan booqday administration oo very accurate loo suubiyay, ofisyaha xaweysana la sameeyey, waxaa la sameeyey librarya la sameeyey, lab baa la sameeyey, section loo kala sameeyey. Waa howsha horta dhinaca shuruucdana waa la dejiyey, dad intellectual oo international oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoonyahan a yimid admisin. Wasiirkana waa nin asiga naftiis very cooperative ah, waxaa muqdaar howl badanoo qabtay. Wasaaradda waxaan isleeyahay ugu fiican waddanka waa number one wasaaradda shidaalka iyo macdanta. Administration waa habeysanyahy, waa dhisanyahy. Marka hadda waxaa looga baahan yahay keliya maadaama research la sameeyey oo badaha laga sameeyey easy waddanka marka in si dhaqaale usoo kobco, in la bilaabo research ugu dhammaaday database ku filan waa haystaa Soomaali oo macdanta meelaha ku jiraan iyo shidaalka meelaha ku jiraan waa la wada ogyahay. In muhiim ay tahay marka shirkadihii lagu casuumo in amniga la ilaaliyo kadib wax qodadii la bilaabo oo si waddanka dhaqaale u helo. Waxaa sheegtay intii wasaaradda aad ka shaqeynaysay macdanta iyo biyaha in heshiisyo sharci ah ku saabsan oo in la saxeexay, heshiisyadaas maxay dhigayaan? Heshiisyada horaa loo saxeexay ta ugu weyn, laakiin waxaa ogolaanay maarkanos surveillance oo survey seismic surveillance wax la yihaahdo oo system air data collection oo diyaarado oo maarkanos computerized ah inay sameeyaan maarkanos seismic survey, badahana ay ka sameeyaan, dhulkana ay ka sameeyaan. Kaas ayaan fasax u sameeyay in ayaga ay sameeyaan si freely ah databaseka aruuriyaan, kadibna markaas ay dowladda la kaashato in databasekaas qeyb qeyb loo iibiyo. Sharcigaas aad saxeexdeen ma ku wareejiseen wasaaradda macdanta oo dowladda aad waqtigeeda dhammaanayd?
of course waa dowladda sharci kasta waa qoraal arkibidi ku jira nin jaabis qaadanaya ma jiro wasiir walba markuu xilka wareejinaya portfolios buu wareejinayaa document aan u wareejinaya wixii physical aan u wareejinaya hay marka la isdhihi karaa hadda siyaasiyiinta marka hadla sheekaysta qaarkood waxay ku sheegeen wasiirka macdanta oo dowladda waqtiga dhammaaday inaysan waxba ka qaban wasaaradda taas ana arrintaas kuma raacsanay aniga in personal shaksi ahaan aha aaday wasaaradda waa booqday fursadaa lii siiyey in shaqaalihii qaar meesha aan ku arko kuwii hore aan la shaqaynayay in aan laboratory aan tago in aan marka dhowr arkibidi aan tago xafiisyadii succession loo qeybiyey open space badan aan la sameeyey oo administration heer sare ah ee computerized system ah oo heer sare ah oo dhismo fiican oo dib loo habeeyey ay ku jirto oo health clinic caalami ah marka lama dhihi karo marka wasaaradda wasaaradda waxaan isleeyahay ugu habboon wasaaradda wadnaha waddanka oo soomaaliya is the best and number one inay tahay taas aaminsan waan gartay intii wasaaraddaada ka shaqaynaysay macdanta xiriirka idinka dhexeeya wadamada caalamka oo wasaaradaha kale ka waran xiriir badana jirto naga dhexeeya for example waxaa jirta renewable energy shirarka aan ka qaybgali jira waxay ka mid ahayeen oo cadceeda in laga faa'iidaysto iyo hawada laga faa'iidaysto seminaar oo ayaan dad u dirnay inay ka faa'iidaystaan marna cadceedaas dhankaas horta xiriirka lumber one ahaa xiriir kale wuxuu ahaa sharciyeynta oo la sharciyeynaya petroleumka dalkaasna waa number two number three ku waxay ahayd kambaniyaal rabo inay servey sameeyaan oo suuqa dhankaas ayagana waa ka howlgalnay intii shirkaasi oo caalamka mas-uuliyiintooda wasaaradaha ka socda la yeelanaysay ma kala hadasheen in shirkadahan fasaxa u haysanin in waddanka soomaaliya aysan shidaal kuda gelin waxaan u gudbinay anaga waxaan lahayn lawyer shirkad wasaaradda lawyer ay lahayd oo nin oo garyaqaan ah garyaqaankaas ayaan xisaarnay si toos anaga mala xiriirin laakiin authority waxaan siinay letter oo intention oo ku socda lawyerka oo loo diray shirkadaha internationalka in shirkad oo private aan deal la geli karin maa heshiis la geli karin gobolada maa gobolada jiro waa naga ogolaaday marka toos wasaaradda legal ahaan lawyer waxaan lahayn oo jim jail dijir master jail gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay maxaa looga baahan yahay dowladda hadda soo socota oo ku saabsan dhanka wasaaradda macdanta runtii dowladda waxaa looga baahan yahay wasaaraddii xubnaha ugu weyneed oo tii dhaqaalaha waddanka sameynaysa maadaama ay tahay in dad professional la helo oo dad badan aqoonyahana jiro oo australia ka yimid iyo wadamada soomaaliya meel wadamada ah oo yurub ka yimid aqoonyahana in dib loo soo dhaweeyo in la dhammaystiro maaratay commissionada meesha ka jiro sida commissionka markan s p a somali petroleum authority-ga in dib loo dhammaystiro in shuruucdii la taago kadibna markan soomaaliya lagu soo dhaweeyo shirkadaha rabo in wax ay ka qodaan si open and transparent sharciyadan loo fududeeyo licenka markan lagu bixinayo ku saabsan macdanta si sahla dadka loogu fududeeyo aan la qaalayn qaali laga dhigin oo mid habaysan nin walba loogu talgalo laba boqol mitr inuu wax ka qodo oo uu qodon karo qaabka noocaas maarka hadday sameeyaan marka waddanka income resource badan aan soo gelaya lagu adkeen oo eri walba maftuux laga dhigo qeybaha kala duwan ee bulshada waxay dhahaan inta badan wadamada shirkadaha caalamka socda soomaaliya ka qodaya iyagoo fasaxaysan bay qodaan gulac badan bay muujinayaan maxaad u sheegaysaa kuwaas waxaa jirta markana shuruucda waddanka u degsan waxaa waaye ninkii illegal oo si sharci darro u qodo in sharciga la marsiiyo oo la adkeeyo xuduudada for example airportka iyo dekedda haddii by container oo ciid lagu qaaday in dib loo baaro la jeegareeyo oo markaas la joojiyo marka hay-adaha quseeya hay-adaha oo amnigaa quseeya hay-adaha oo waxaa quseeya trubtari dhankaas lala kaashado ku rajo weyn tahay in dowladda cusub soo socota in wasaaradda macdanta dib ugu soo laabato oo wax badan aad ka qabato aniga rajaan leenahay marka team anaga aan si shaqeynay in wasaaradda ay madax ka noqdaan oo ay soo laabtaan oo meesha ay kasii wadaan rajo weynaa ku leh taas arrintaas oo dhankaaga dhankayga waan san ay ugu dambeyntii taladaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa taladii waxaan usoo jeedaa soomaali gaar ahaan marka dadka qeybta professional people oo wasaaradda in ay dib isku habeeyaan ay sameystaan association samad association waxaa jiro oo markan jim macdanta association international waxaa ka jiro associationo oo dad ishabeeyo oo macdanta ku saabsan iyo association petroleum in professionkaas ka wada shaqeeyaan kadib so ay kaabaan marka dowladda kale inay fiirsanin okay mudane wasiir dhanka kale waxaa la doortay gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya
labadiis ku xigeen sidee u aragtaa adiga? Runtii waxaan u arkaa guul soo hoyatay oo number one Soomaali in arrinta ay ka badbaaday, maadaama markii hore oo islahaad doorasho ma dhaceyso, waa dhici doontaa ma dhaceyso, laakiin waa lagu guuleystay. Xildhibaanadu waxay muujiyeen Soomaalinimo oo waxay ka tallaabsadeen qabaa'il iyo gurguur bay ka baxeen. Guddoomi Jawaare hore u sheegay, wuxuu yidhi anigana cidna ma mooto, ana qofna mooto, lacagna ma bixinaya, haddii saan laygu dooranayo welcome. Si wanaaga lagu doortay, dowlad fiican waad dhalatay, guddoonka waa dhisan yahay, Soomaali dowlad ahaan waa dhisan tahay now. Waxa kale oo dhiman systemka processkii oo madaxweynaha lagu keeni lahaa, lagu dooran lahaa, shuruucdeeda inay la yimaadaan. Baarlamaankii hore sagaalaad, baarlamaankan tobanaad muxuu kaga duwanaan karaa sideedaad? Baarlamaankii hore, dowladdii hore waxay lahayd mandate oo hawl loogu talagalay lahayd, howlaha loogu talagalay lahayd in ay sameeyaan maamulgoboleed ay dhisaan, federalism inay dhammaystiraan, amniga inay sugaan, doorasho inay marka laba qodob waa ku guuleysteen. Federalismka si kasta ha noqdo qaab darnaado, laakiin federalismka way sameeyeen, tan oo doorashadan waa dhammaystiraan. Marka dowladda soo socota hadda waxaa loogu joogaa inay iyagana ay dhammaystiraan dastuurka, dhammaystiraan mandate kale haystaan, one by one inay gaarsiiyaan, amniga inay ay sugaan, shacabiga inay helaan shaqo iyo amni ku filan. Inta badan sidaan la socono, xarunta golaha shacabka dhowr jeer baa loo weeraray, xildhibaano badan baa dusha lagu dilay. Hadduusan amniga jirin, kulmada baarlamaanka yeelanaya soo saameyn ku miyaa? Runta waan ka yeelanaya, laakiin aad markaan hore ayaan sidaa u maydumaa Muqdisho sida way degtay. Haddii loo fiiriyo wadamada kale, Suuriya iyo wadamada kale dagaal ka socda, ma fiirigoon Muqdisho waa meel janna ah, markana accident ka dhacay aad ugu yar yahay. Haddana marka maadaama booliska si wanaagsan u shaqeynaya, maalin doorashada dhacaysa waa arkaya junction kasta waxaa tagnaa sarkaal booliis ah iyo ciidankiis, sidii hore maaha, amniga si fiican loo ilaaliyay, jidka waa aragtay waxaa loo suubiyey, control yar aa loo suubiyey, oo baabuurta gudbi karin, dhaqsi aan gudbi karin. Marka waxaan umaleynaya sidii hore inay dhacday. Waan gartay hadda sidaan la socono waxaa la sugayaa doorashadii madaxweynaha. Waxaa sidoo kale baarlamaanka laga filayaa inay magacaabaan guddiga doorashooyinka, bal hadda waxyaabaad ujeedinaysa maxay tahay? Waxaan ujeedinayaa horta doorashada in la dedejiyo oo aan waqti badan la qaadin, waayo dhe maadaama waqtiga doorashada dib soo 2016 ka laga rabo inay dhacdo 2016 oo ilaa ay soo gaartay 2017 ay gaartay, waa wagaa mistigaas waa qalad. Waxaan leeyahay markana in ay dedejiyaan guddoonka baarlamaanka, guddiyada doorashada inay dedejiyaan, ay soo ururiyaan oo degdegna in aan lagu degdegin markana nidaamka oo washamsi oo barnaamijka halhayska ah in degdeg beddel iyo waxba dhicin, in laga fiirsado madaxweynaha oo imaanayan markana interview laga qaado oo guddoonka interview ka qaado, oo maadaama xilkii ugu weynaa wadanka uu qabanayo sahalkaas inuu kusoo bixin, in guddoonka baarlamaanka lagu intin nin wadanka markana mas-uuliyadiis qaadi kara la miisaamo oo la ilaaliyo. Siyaasiyiintii waxgaradka inta badan waxay sheegaan xildhibaanadan hadda lasoo magacaabay inaysan dalka wax ka qaban karin, maadaama ay sheegeen qaarkood ba in lagu soo doortay qaab musuqmaasuqa. Arrimahaas maxaad ka leedahay? Arrimahaas waa arrimo laciif ah, maadaama marka maamulka oo baarlamaanka wax dhisan yahay, baarlamaanka commission u samaysan yahay, waxaa jira qaybo ka mid ah aweeb qayb la yiraahdo oo training u samaynayso nin walba. Marka marxaladii hore hadduu soo maray, marxalada cusub waxay tahay in baarlam waa xildhibaan, marka mas-uuliyadsi inuu gutowa in update laga dhigo, tababar loo furo, brainwash lagu sugo, wixii hore maskaxdiis ku jirta laga bixiyo, qabiiladii laga bixiyo, inuu wadanka qaran u shaqeynaya laga dhigo, at the same time uu noqdo markana qof u diyaarsan inuu wadanka u adeego noqdo, oo waqtiga iskaga lumin. Ismaaciil lagu soo doortay, Baydhabo lagu soo doortay, Magarow howlahaas meesha ugu soo dhammaatay, Israel reeb ahayd, Israelka waa dhammaaday. Now waxaa la joogaa xilliga Soomaali wax laga qaban lahaa, ana ma dhihi karo waa corruption kaliya ahaayeen, wadan badan corruption aa jiro. Laakiin waxaan ku faraxsanahay doorashadan Soomaaliya ka dhacday, waan dad Soomaaliya la doortay, dad kale ajnabi lama dooran, si kasta ku yimaadaan. Laakiin waxaa muhiim ah in ayaga maskaxdooda la bedelo oo laga dhigo dad professional ah oo yaqaana xuquuqdooda iyo xuquuqda Soomaaliya. Dadkaasna baarlamaankana waa awoodaa in ayaga tababar loo sugiyo oo la diyaariyo. Dadka qaarkood kuma qanacsana, sidee lagu qancin karaa oo xildhibaanada oo kuwiisa lagusan yihiin? Shacabiga waa runta, horta shacabiga waa ogaa in arrintaas markale ay ka biidiisan yihiin oo
ay dad kale soo doorteen. Laakiin hadda waxa loogu baahan yahay arrintaas in ay xildhibaanada markii la doorto oo marka ay mishinkaas loo dhameeyo ay gobolladooda ku noqdaan, ay cafis weydiistaan, ay idhaahdaan nacafiyo howl badanaa qabanaynaa, tii hore waa dhammaatay. gudahan daawad yar inta ayaan ku soo afmirayaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka. Toddobaadkan waxaan marti u ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ee xukuumaddii Farmaajo. barnaamijka waxaa idin soo saaray anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. waa beri tanintan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono. waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. aad umahadsantahay.